بسم الله الرحمن الرحيم أنا واحد لبن حسين مقعي واحد لبن حسين محمد قيلة كتر سنقولها ديجان كدق مذبكي هل كان جونا أنا ورقي وعمله أي كدين روب كوت الضبي لها يدو فانتا سقليه طبعا كي بشي شنات بس المركب حوي هل كان أي نجونا وما غيب بيرك بيرك مذا بيرها أو ضاد كوحية لي واحد أي والله صعطان الروب هذا حقوين وحا اينو قياسي كرنانا كفر بضان وحا يسامين كو ياشين نولوشي دادك ايو دو يدي اي رغانيين سيدا حوالها ايو بيرحابا هل كان روقي اقول كان ادانو وميل اه بيريلي انتي ذا بضان حوالا ويلي اضحي وحوالغطا ويلي اضحي وحوالانا ويلي اضحي لكن نولوشي ذا اوقو بضاني هاد دلوقو تيرسيهي وبيريلي بيروحنا وحا تانا وحا سبابي وحا ايلي اضحي بيو waa meelaha beeraha aad biyaha ugu biyaha fiican leh waad aragtaano imiga halkan joognaa waa togo dhinaciisi halkan joognaa beer bayhayd halkan joognaa beer bayhayd imigana waxa weeyaan doox isku bedeshay beertina inta yar ee ma taqaanay geedaha garbida ka laalaaday iyo wax la mid ah ka haray dalag wixii ku dhaxyaleena uu ka qaaday guud ahaan beeraha dooxa dhinaca u dhow oo dhan dhamaan way saameysay aan cilinta 470 beerood oo nooc wada ah oo dalgii ku yaalay haday tahay limo haday tahay dalgii geed gaabkii la beeriyay sida xabaaf iyo tamaadhad iyo mataqana bisbaaska wixii la beeriyay dhaw la tagay waxa kale oo uu qaaday waxa la wixii adeeg la isticmaaliyo ama ceel ahaado ama qalab ahaado mishiinadii beebkii ama qasabadihii kanaladii bridge-yadii waxa la wixii adeega biyaha oo dhan loo isticmaaliyay dhammaan uu la tagay ninkii ay waxu hareen laftiisu ma haysto maanta maadaama roobkeena qaaday cadceedina ku dhufatay geed hadduu badbaaday wuxuu ku waraabiya ma hayo ceel hadduu ku dumayna ma waafaqan karaba ceelasha qaar uu la tagayo dooxaas ay ka mid yihiin oo meel ay ku yaaleen ma garanaysid qaarna uu asoo awood yacni sidii berigii uu aan la dhisi aan la qudin sidee waxa uu ka dhigay marka waxa weeyaan halka aynu joogno ilaa beerta beeraha hooseeya dhammaan way ka sameeyeentaa aynu arkayno waxayna u baahan yihiin marka dee gurmad bay u baahan yihiin dadkani ninkii wax badbaadeen in loo gurmad u baahan yahay kii kalena in la dejiyo gurmad dejin la siiyo yacni wax ku noolaado iyo labadaasi u baahan yihiin tirada ceelasha iyo mashiinada uu qaaday dadku ama uu aasay mid noo sheegi karto haa annagu intaan imiga hayno qalab badan oo la tirakoobi way jiraa waxaa jira dadku beerley muddo badan deganayd qalab bay mar walba iska soo iibsanayeen qaar bay hayada ku caawinayeen qaar ba ma taqaanaayay alaabta way soo horusanaysay laakiin intaan anagu hayno 176 mashiin iyo ceelashoodiiba wala tagay waxaa kaloo jirta ma taqaanaay qasabadaha marka la yidhaaha maxaa la yidhaaha 200 oo rool waa macnaha middayba 100 mitir tahay iyo ma taqaanaay bamamkii bahalii tuubooyinkii mashiinada ku xidhnaa adu waxaa qalabkaasi is wada raacay laakiin tirada aan hayna hadda mashiinada 176 weyn wax dhimasho waxaga dadka maymay dhicin oo ruqi waxa dadka ma dhiman laakiin eeriyadeeda sida qariilo oo kale saddex qof baa daad ku qaaday xamarta hogeedo degmada ka mid a qof baa gurigiisa ku dubay anaga alxamdu halkan laakiin may dadka ma jirto arrinta ceelasha kaseko dooxani waa durdur sideed uga faa'iidaysataan jiinada maydaan iyaga laftooda intaa dul dhigataan durdurkan kusoo istaanin beeraha aan ku waramay horta durdurkani ma gudho mar walba ma socdo kan halkan ma socda imiga durdurku wuxuu ka bilaabmaa xagasha hoose oo aynu tegi doono halka kanaalada laga leexiyo durdurka waa laga faa'idaystaa waxa laga leexiyaa saddex kanaal saddexda kanaal waxay galaan dhul meel dhinac 7 kilomitr dhinac 5 kilomitr bay cabiyaan dhinac 3 kilomitr bay cabiyaan kolka laysu geeyo waxa weeyaan ma taqaanaayay 16 kilomitr oo dhul beereeda oo balacna intay doonaana ay cabiyaan waxaa kale oo laga isticmaalaa beerahan aynu imiga hadda joogno eed arkayso in durdurka socda biyahan waa biyo soo baxay roobka soo saaray ceelal bay lahaayeen markaa dhulka kalena ceel baa laga faa'idaystaa kanaaladana waxa loo biyaha durdurkana waxa looga faa'idaystaa kanaalada